waa qaar ka mid ah shacabka reer beledweynaha oo soo dhaweyn ballaaran u sameeyey musharaxa saadaashiisu tahay ku guulaysiga kursiga sumadiisu tahay hoob eber sodon deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan. Mid ka mid ah howlalka lagu martisooro mudanayaasha maalmahan dambe ay ku midoobeen ayaa waxaa soo dhaweyn ay ka qayb galeen odayaal waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee beesha uu ka soo jeedo musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya loogu qabtay. qaar ka mid ah odayaashii waxgaradkii ka qayb galay soo dhaweynta musharaxa ayaa u rajeeyey ku guulaysiga kursigan. ilaahay insha allah haddii ilaahay raad ilaahay kaa wareejiyey shar wax shara khayr ma lahayn insha allah khayrka unbaa maarata aa fiican marka waxaan leenaa soo dhawow soo dhawow gurigaadii magaalada beledweyne waxaa kugu soo dhaweynaa wabahdaadii waxaad doonaysan insha allah hadduu ilaahay kuu qadaray waa talaysaa waxuu ilaahay qadaray lama helo maanta eramarka waxaan u joognaa oo dadkan reyna isugu ka yimaadeen waxaan ku dhahday soo dhaweyntaada waayo in la jecel yahay taayo qaali ah insha allah waa lagu yaqaanaa soo dhawow adigana macnaha ilaahay idankiisa haddii calaf u leedahay si fudud allah kuugu siiyo haddii aad calaf uleheenna si dhab yar allah kaaga bixiyo taas waa duco waa isla qabna odayaasha hortii kaaga ducaysay insha allahu biidnillahi kariim mudane soo dhawow musharax soo dhawow dalkaada iyo dadkaada kusoo dhawow xataa qof loo qan yahay aad loo jecel yahay dadkaagii dalkaagii deegaankaagii kusoo dhawow gacmo furun insha allahu annagana garab iyo gaashaanaan kuu nahay iyo annaga oo nabadoonno oo sideed cawo kaa soo horeynay oo xamar ka nimid looma kala hirin soo dhaweyntaada soo dhawow magaaladaada kusoo dhawow dadkaada kusoo dhawow odayaashaadii oo wada faraxsan iyo magaaladii oo kale oo ku sugayso jidka kuu taagan kusoo dhawow. dhinaca kale musharax xildhibaan golaha shacabka Daa'uud Cabdi Yuusuf ayaa ka hadlay ujeedka tartankiisa. maanta halkaa waxaan u yimid magaalada beledweyne inaan ka qayb qaato, waxaan ahay murashax taagan kursiga sumadiisu tahay hob taati ama hob sodon oo ay doorashadiisu halkaa ka dhici doonta haduu ilaahay yiraahdo isbuucyadan uu soo socdo. waxaan ugu mahadcelinaa walaalihii soo dhaweyntii ayay sameeyeen insha allah tacaala, waana daahir amiin jeso ayaa kursigan ku fadhiyey 4 sano ee lasoo dhaafay, balse beesha iska leh kursigan ay diidmo ka muujiyeen inuu mar kale ku fadhiisto. waxaana musharaxiinta beesha u soo baxay ka mid ah musharax xildhibaan golaha shacabka Daa'uud Cabdi Yuusuf oo ugu cadcad ku guulaysiga kursigan. cumar guxurbaynta city. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.